shan iyo labaatan cashamo aanaan seexan waxaanu ku howlanayn imaanshihiisa maantan ayrboorka waxaanu u taaganahay waa isaga soo dhaweyntiisa kana caaji simayno kana daalimayno kulanti wacan oo wanaagsan daa wadayaal asxaabteenna cusub asxaabta kasii horreysay bulsho weynta soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan bahda youtube layda iyo social mediyaasha kale dhammaantii walaalayaal waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu daawadayaal soo dhowaada waxaan rabaa inaan idinla wadaago dareenka shacabka oo ku saabsan heestii waayaha cusub ugu magacdareen nabar iyo naxdin taasoo ay ula jeedaan ama ujeeddo ay ka leeyihiin nabad iyo nolol iyadoo dadka qaarkood u arkaan aflagaado si kastaba ha ahaatee dareenka shacabka ayaan rabaa inaan idinla wadaago insha allahu tacaala kusoo dhowaada walaalaha ku xiran channelka qays iyo raxma qeybta whatsapp group dhammaantii walaalaha ka qeyb qaatay aad iyo aad baad u mahadsantiin ayaan leenahay walaalayaal kusoo dhowaada dhageysi wacan hadaaytan daawanayay markaan arkay dislaygaa saaray ani kolleytabo aragtideedana waa dislayk marka haddii qof walbaba aragtidiisu ka dhiiban karaa waa qalad baan leeyahay anu waa qalad waa wax fanaaniinta loo baahneen inay sameeyaan waa iyagoo fanaaniin soomaaliyeed inay waxaas ku kacaan aad baa looga fiicnaa wax laga xumaado qayso walaal wax laga xumaado waxa waaye astaanta qaranka in wax loo dhimo ma aha soomaalina waxay ku mahmahdaa waxaan dowladna lanahay maanta soomaali waxay ku mahmahdaa xataa hadday dowlad la-aana dhaanta xataa haddaa dhibsanayso xunta waqti hebeleed way tagaysaay waqtigeeda in loo sugay ahayd laakiin astaanta qaranka in wax loo dhimo ma aha astaan qaran waaye dowladnimaa haysanaa nabadaan haysanaa waxqabad muuqdo oo dhinac walba laha meesha yaallo marka waxaa waaye dadkan ilaahay ha soo hanuuniyo hadda ninaa alifay mualif waaye beri la dhihi doonaa mualifkii fanaaniintii hadda waxaan fanaanima yaad fanaan u tahay marka yaad u heesaysaa marka dadkii aada u heysad wax u sheegi lahay muxuu alifi lahayd ayaad waxaas dadka madaxdooda ku caayaysaa beri yaad u heysi doontaa yaad taageero ka rabtaa yaad garab istaag ka rabtaa yaad soomaali la tahay marka waxaa waaye dadkan allaha soo hanuuniyo wax kaloo dhahna ma garanayna allaha soo hanuuniyo dadka in hadday isku uur wada ahaan lahaayeen waxba nagama be-een maantana runta ilaahay haddii laga baqay dowlada haysanaa dowlad jirto ayaan haysanaa madaxeed allaha noo dheereeyo intay qabatay inaad ka sheekay haddii lagu dhaho kiliib iyo laba midna ma diiqayso wallaahi marka allaha soo hanuuniyo isagaa maanta qaxooti ah shalan afrikaana madax ka garaacay geyn qaxooti dulsaar ku ahaa maantana hoolanaa dirqi ku qaabisho qaxooti ku yahay weli xataa aad degaan u heli ceeb wallaahi ceeb wallaahi ceeb carabta waxay tiraa maa nuquul ilaa xasbi allaahu nicma lwakiil marka wax kaloo dhahna ma naqaan xasbi ilah nicma lwakiil aniga aragtideeda waa dhisleej waaye eenete waa qaladaan leeyahay maxay ahayta heesta waa hees qaldan aniga haddaan aan ra'yigiga ka dhiibto asxaabteeda qaaliga insha allah marka allaha maxayta soomaaliya heerkan waxa gaarsiiyey waxaa waaye waxaas waaye waxa soomaaliya heerkan gaarsiiyey marka muuraha allaha sahlo asxaabteeda qaaliga madaxda nabadiyo nabadiyo nolol
وحلال يا والله محيهت إن وحاسد ما أنت أنا ما أركي فيسبوك يوتيوب كي كجرت أركي مركا حاوى الله صقر الله صقر حاوى دب دب إن الضونة أنا يجعلين صومالي ذا ما هنا وحام إن الله إن ملس استاجان يجعلين ما هنا صومالي ذا يا باي أنا دايت يوتيوب كا مرة ساو فيري بأركي مركا ما ندوين نوع مغلاي مركي أو حتى فنان كلا فنان صومالي دو كلا أياك هلا ده هاي أو كهريمت أو يري أرنتا قلا دو أي جوجيا فنان كا وين يطيح بكهريمت أو مغلاي لكن اللايف ولي وما أركين هدايت اللايف وأركا يوتيوب كا مرة ساو قلا أركي مركا أركي نولاي أدا أضح ماذا arin xunayd waan daawan kari waayay bo wax yar sidaan oo kala wax yar ka daawaday markaas aad dooda arkay qaladka ay sameeynaayaan dislike line saare waana ka socday marka committee na ma bixiyo ani ma jecli committee na bixiyo amar ilaahay committee ma waqri marka waa qalad aan leeyahay ani aragtideedu waa qalad qalad waa heestas qalad hees qalad loo soo saaray waayo koodito waa hees qaran dumis waayo قرن با وحبك قادي نيمبا وان افادي كدر اسكده مارك فناني مدو دي شرفتو دي سومالي دو كل هايين سقي عيارين وحكا لو شئيني كشاق استانا في عنان لايد وحكا لا إني كشاق استانا انت تشاق دا سقبان لهايين كولي تبع لو شدو شاق استيالي نيهينا ومالينا كيما مو سورسيلي دولي وسيرو
Bulshoy makudi kare, bulshoy makudi kare.